walaalayaalow halkaan kuma hadal bogan karna aniga hadda horta meeshaan dhibit valley horta dhibiti kursi banaan oo madax banaan maahan waa meel kab eh soomaan mar horta ku ducooyay qofka kabkii ii noqonaaya inuu qof fiican noqdo ya qof fiicanoo aniga iga fiicanoo iga aqli badan oo iga cilmi badanoo iga karti badan oo maaragtay iga baarisan ilaahayna ka cabsana inuu noqdo horta ilaahay barya maxaa yeele haddii qof iga fiicanaan helo anigana xogaagaygira maarata ula taga waxaan filayaa arrinta sida ay tahay way ka sii fiicnaanaysaa taas waa duco waay dadka walaalahen oo loola maayo maarata yacni gaabana u tartamaayo waa shan shantaas annaga mid aan yasayna ma jira mid aan necebnahay ma jira kulli telefoon aan ku wada hadalnaa waa is wada naqaanaa kii alla kii aan u malaynayna in mandheera ista deka degan iyo lafey deka degan oo hadda annaga cidda anay maarata aan mathalayn annaga iyo conotribe aan mathalayn iyo adas ayaan insha allaahu talada ku darsanaynaa waxaana rajaynaa insha allahu inay noqoto wixii idinkaad jeceshihiin wax ka fiican insha allah marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hawshaan waa howl bilaaw ah waxaan ka codsanayaa weytaanka inta naga maqan ama cudurdaar ha noogu maqnaadeena ama xoogaa kale aragti duunay siyaasa ha noogu maqnaadeena eh horta ugu yaraan inaan midda countiga aan ku qaybsameyn baan ka codsanayaa oo hal gaabanaa aan halkoo isugu ridna si aan marka dhaqaalahaas iyo shaqadaa u helna midda kale waxaan ka codsanayaa walaalahee naga maqan annaga labadan dhallinyarada ah ee xuseen weytaan iyo maxamed cabdikhayr waa ila dhasheen iyo shaah bay ii shubaan annaga kuma soo baxsanin waxaan ula soo baxnay waxaa waaye amay uun labada nimo hadda walaalahen oo jooga amay ka karti badiyaan amay ka dadaal badiyaan soomaan labada ku jirtuna ma necbin laakiin haddii fiiri wiil intaad geel raacisa geel uu soo dhaqaaleeya mid kale aad raacis looda u dhaqaaleeya midna mataqaanaa u dhumiyo keed mataqaanaa xoolihii u dhiibaysaa ood leedahay ka jallay u dir marka waxaan marka maaragtay ayaan leenahay walaalaheen meesha ku jiro waa walaalaheen cabdimuud waa saaxiibkay anigoo ardi primary baan gurigii shaah ka cabi jiri xuse maxaa saahay cumar saala shaah isla cabi jirni dhinacaan ka soo kori waa saaxiibaday mana necbin waxa la sheegay waxaa waaye warshaqadiiaa ku habboon soo maa nacayb miyaa jira wax isgabsan ma jiraan qabiil isgabsana ma jiran raay isgabsana ma jiraan waxa laga hadlaya waxaa waaye may kanay shan sano u ahaay xoogaa kisto calaacal baa ka yara meesha kan aan ku bedelna marka aan ka baxno marka aan ka gudbo marka maaragtay mandheera east iyo lefey sub counties ama constituency aan ka baxo labadan anaga waqti aan degannahay soomaan annaga iyo conotribe adas intaa degannahay lefey iyo mandheera east soomaan mandheera county intaas kalix miya mandheera county waa lix kursi waay waxaa ka mid e mandheera north waxaa ka mid e mandheera south oo ceel waaqe ah waxaa ka mid e mandheera west oo taagaaba ah waxaa ka mid e banisa dadka walaalaheen oo degan oo u badan cidda gare iyo cidda walaalaheen degoodiya degoodiisa horta soo gugudha maa jira idinkaas a bogsoonti inaan gugudha maskulaha ma taqanin oo walaalaheen soomaan gare iyo degoodiya waa la dhishaan soomaan haddaa iga wada dhishaan sodina walaale mani iyagana soo garan walaala manin kaxoogaa hunguruxumi unbaa maarata isku keentiraysa ma ahane kulli walaalaa nahanay kulli walaalaa nahanay dhammaantood waxaan ka codsanaynaa meesha ay talada u fiican tahay qofka gaabanaaga iyo dhibitiga iyo embiyaalka ay u malaynayaan inay maaragtay waxtar ay leeyihiin oo shacabka u shaqayn karaan oo dadweynaha hogaamin karaan haa nagu taageereen codkoodaan ka codsanaynaa meel ay joogaanba baanisa tagaba ceelwaaqe ramo inti joogta kulli waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan arrintan awadana kii maaragta kuraa kule mandheera east hanaga doorto kii lafey kuraa kule hanaga siiyo kii maaragtay gaabana iyo senata iyo women rep aan ka rabno kura aan ka rabnona waa ka codsanayna meel ay joogaanba insha allahu annaga haddii ilaahay nagu guulaysiiyo waxaan rabnaa inaan ka dhigna shantan beelood waa kuwe waa gare degoodiya murole kona tribe iyo mareexaan iyo ada soomaan intaas waxaan rabnaa inaan halkoo meel insha allahu aan ku wada tashanna hal meelna aan ka ambaqaadna hal meelna maaragtay aan ku hogaamin si nabad iyo barwaaq lagu helo waxaan ogsoonahay haddii aan iscafinno oo dadka ay isjeclaadaan cuqdood iyo qabiil iyo qashin aan ka baxno ilaahay roob baadnasiin barwaaqa noo keenayaa
أولها كونتي ها هذين أما سب كونتي ها هذين أما كونستوينسي ها هذين إنا نقول في لين برجينا إن شاء الله لكن وحالي هذه إيمان إيمان الله محل جري يا أوربوحي مركا هذه تلذين أي في عن تهاي إلهين ونسو كالمين يا وانا نوغر قاريا آيات قرآن كان كسود ما يشترى يا إلهي وحولي هاي إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم إلهي قوم حالد أي كجران كما سارو إلا أي قد ذلك أي موجيان هذه هذه دباته أين هايس كذوذي إيو لينكو فيفر إيو إيو عذرة فربضان إيو نبض الآن إيو وكلف إيو لسمر الله إيو لك لسمر الله إيهاي مالك السبوة كجرتا إنان ما أركتي وحان رجينا إن شاء الله هذا دذال سمينو أو أن تذكو أهو قامنا عدالة أهو سمينو رنت أهو سمينو أهو شيقنو وحان كلوا بابا آيان عذرة وانا دتقايين أولادان إيو وحان اندبها إيو قرح النور دقاي ودوينكنا way baxay waska carray insha Allah marka horta anaga inta halka joogta ma isaafina ay isaafina war inta halka joogta ay isaafina diyaar ma tahay inta naga maqano walaaleen weeytaan iyo kona trabi aadaas ma afina inta naga maqano walaaleen